agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland Umar Sayid iyo agaasimaha gaadiidka ee wasaaraddaasi Muuse Yuusuf Ibraahin ayaa kulan gaar ah la yeeshay darawalada gaadiidka basaska ee u kala goosha gobolada dalka iyo caasimadda Hargeysa. Kulankaasina waxaa lagaga hadlay sidii darawalada gaadiidku ay si taxadar leh u wadi lahaayeen baabuurta oo aanay xawaare badan ku wadi lahayn marka ay u kala gooshayaan gobolada dalka oo maalmihii ugu dambeeyay dad badani ay shilal baabuur ugu dhinteen inta u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Berbera. Ugu horreyn agaasimaha gaadiidka wasaaraddaasi Muuse Yuusuf oo arrintaasi ka hadlay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Umar Sayid waxa ay ka hadleen arrimaha ay ka wada hadleen ee ay kulanka la qaateen darawalada gaadiidka. Waxaana ay yiraahdeen wasaaraddu waxay ruqsad ka haystaa 15 shirkadood oo shirkadaha socdaalka gobolada u kala baxa ee rakaabka qaada iyo kaargooga. Waxaa jira shuruuc lagu wada shaqeeyo shirkadaha ayay ku shaqeeyaan dawladdu. Wasaaradda qaranka ee mas'uul ah wixii gaadiida maanta waxaan isku yeelnay shir aan caadi ahayn extraordinary meeting, kaasoo aynu ku naaqashayno shuruucdii aynu dhisaynay iyo wada shaqayntaynay. Shirku sida agaasimuhu sheegay waa shir aan caadi ahayn oo runtii ku yimid baahi degdeg ah oo ku saabsan laba arrimood buu ku saabsan yahay. Arrinta koowaad waxa weeye sidii aynu sii xoojin lahayn wada shaqaynta wasaaradda iyo shirkadda dhexaysay. Wada shaqayntaasoo runtii muddo soo socotay guulo badan aynu ka gaarnay. Midda labaadna waxa weeyaan shilalkii dalka ka dhacay runtii aad iyo aad u batay oo ugu dambeysay labadii shil ee naxdinta lahaa ee ka dhacay Hargeysa Berbereynta u dhaxaysa, anagoo dhammaan ehelkii iyo dadkii ku dhibaatooday halkaa ka tacsiyadeenina. Shirkadihii khasaaraas ku dhacayna Ilaahay uga baryayna inuu caawilna khayr qaba siiyo. Arrinta shilalka marka laga hadlo qadarka Rabbi oo ay qornayd in halkaas ka dhacdo, waxaa jira waxyaabo badan oo sababa runtii oo ay u baahnay maanta in kulanka kaga wada hadalo. Runtii xawaaraha ay ku socdaan darawaliinta shirkadaha basaska u wadaa waa xawaare ka badan 100 oo inta badan mararka qaarkood 120, 130, 140 gaadha markuu ugu badiyay. Sidaa la socotaanna wadooyinka dalkeenna oo waqti muddo hore la dhisay imkana dayactir lagu wado, duruuftooduna aanay fiicnayn meelaha qaar. Ma saamaxayso 80% wax ka badan in lagu socdo. Marka qofka darawalka ee mas-uulka ah ee isagoo rakaab sida 130 ku socda wadooyinkii oo xun, runtii waxaan oran karnaa qayb uu ka yahay shilka qadarka Rabbiyadoo laga tago. Waxaa jira oo imika waxyaabaha baaritaanada aan ku ogaanay ka mid a in darawalladii hore waaweynaa ee odayaasha ahaa ee deganaa gacanta deganaa inaa shaqada ku yareyseen oo dhalinyaro gacan fudud oo leedihin Hargeysa burcu kasoo laba noqonaya ku badiseen laba noqod oo burcuyo habeenkii iyo maalintii inuu soo laba noqdo. Distaniskaasoo ah distanis fog oo runtii darawalka ay ku adag tahay qofka bini aadamkaaba 8 saac wax ka badan inuu shaqeeyo way ku adagtay. Darawalkan waxaa laga rabaa taxadar dheeraada iyo saacadihii shaqada hadduu ka baxayn lana siiya loo baahan yahay. Hadduu shaqeeyo ama 7 saacadood wuu luloonayaa, kontroolkiisina wuu lumaya. Qaar ka mid ah aad rar saayida la saaro oo ka badan intii loogu talagalay. Waxaa ku jira waxyaabaha runtii basaska shirkadihiina lagu arkay waxaa ka mid ah in gaariga lagu xidho layrarkii loogu talagalay qaar ka badan. Intaasoo la isu geeyey waxay qayb ka yihiin xaaladkan shilalka. Mas-uuliyadda darawalka oo idinku ah mas-uul ka tihiin. Sidaa la socotaan de madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu amar ku siiyay wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka inay tallaabooyin qaadaan. Talaabada koowaad ee aan qaadayna waxa weeye dhammaan shirkadihiina oo liisan baa wasaaradda ka haysata. Waxaa la idinka rabaa inay dib isugu noqotaan, darawalladiina eegtaan, xawaaraha lagu socdo inaanu ka badan 180. Waxaa la idinka rabaa inaa runtii ka damqataan oo ka falcelisaan rakaabka iyo mas-uuliyadda sida, waayo wax ka wanaagsan qof bini aadan la badbaadiyo ma jirto. Adigoo $10 macaash ayaa ama $20 haddaad 30 qof tisho oo ku ordaya waxa weeye dalka iyo dadkan dee
أخرنا اللي سكجا هذي ماي مسؤولية بشرتة إيف خنا دي دولة أو حل صارن تد كوني نقومات إعراض حلقة في نقومات إعراض وحليتكر ربع 10 كيلومتر بير أور هنا دي بسهو نقطة أنا أنت هدي جالس هذي تهينا الله سبحانه وتعالى بين كده حضانك كويت ما كده حضان وين لقى ده يدو اللي بتبعديني نفاه تدك سمعت واحد نبض قبعة دارية إزيريت كيسرين إنسان ما هاي نوادا كان يبغى يسوي شيء ده مواطنين تنا ورور كليو تقالا هانا بربري دولة دين عيو سو جيدا ما وان مغلي نادر دارنك يو هادالك وسارد قاديدك يقاسمه لقود وحوي وارن فيعن والوران كرو ضدك ايا لقود بتبادرية وصح قاديدك والوغ هنا جامعها كنشي لبنصور نغموضين هرتوح نطع سيدنا مركور الدمان إهردي يقرابدي يدتكي يدمان قرنك سوالان دتكي هالكا وحكو النغضي وحنو كرو يغنى إلا وقبو يغنى إن دتكي شركدي قسالة السوق قاري إن يغنى هاي وحو عوجه وحنو قادرني أرهبها قادتين ودلمان توت أنو كل رأيين رأيين سانقبو وحن قبا وحلقها لكرانا مد إنو بتبادلنا وفكي هدلو قلو مد إنو بتبادلنا وحكا وناكسون لسيدة مجران أنا الشركة ده سيدة مثلاً أنت أنا مك أنا والشركة ده هان باورتي إذا شيء بيعرس بقى وده حرام إن أنا وإذا سوون كذا بختي دراول أنت يجو بقول واحد فيه بس سووا كذا بختي كذا بختي تند دراول كميل ولا كذا كروا قاعد جوا كا مركز واحد كوريس كيلومتر كا جا صعونة دين هل كيس بروجي ستاري الشركة ده سهل أوكله وكل وان وان كوجا هاي الشركة ده كروا ولا كذا أنا واسورة قال لي شيء بيعرس كليجين مدرسنا دي درا ده مك وانو وحبنا وكل وقف بالآذن هو ده دراولي مركا ده مربول بلا مسعود لكن ده أنت أوامير يسمى نهر بوان وسينا الشركة ذا كانوا والله مد وياه هنتدوا دي بكوتش تا وحلا بالآذن أو لقى هذا وح بالآذن بيديس ندد بيس ندد بعوقي ما بدن ندد كان كستمر كا عادي لاشته أو عاد ما رت رالي جلسة أو عاد دبعته وكينين أي ده الشركة ذا يدنت الدولة يدنت ومد بيجود الشركة أنا بمركا دي أنا وافق الشركة ذا كوه الله يا ونسود وينا محمد حسين شمع ستار تي في رقيسة.